taliska ciidanka birmadka dowlad goboleedka galmudug ayaa amar ka soo saaray dad ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan amni darada mararka qaar ka dhaca deegaanada hoos yimaada magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska galmudug kabtan axmed cabdixakiin oo si gaar ah ula hadlay waxgaradka deegaanka ayaa ugu digay in ay gaashaan u noqdaan dambiilayaasha ay ku raadjoogaan ciidanka amniga dowlad goboleedkaasi oo uu sheegay inay qoran yihiin islamarkaana ay ka warqabaan. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad si gaar ah ugu shaqeeya amni darada deegaanada ku teedsan maamulkaasi galmudug, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Daarusalaam iyo kuwa kale. Dad kalsooni leh oo og inaan hal daqiiqo lagu darayn, hal daqiiqana laga jarayn cimrigooda, oo raba intay nool yihiin inay saraf iyo nasabnimo iyo gobonimo ku noolaadaan, oon caqiidadooda la fasahaadin, oon ilmahooda la fasahaadin, oo diyaar u ah inay difaacaan dadkooda, dalkooda iyo diintooda, inay adinkayn ka soo dhex baxaan si amnigu in kugu shaqeeyo laydiin garab istaago. Intaas waxaan ka codsanayaa bulshada sharafta leh. Waxaan fariin u dirahayaa nabadoonnada iyo odayaasha iyo deegaankan dadka ku nool oo cuqaasha leh, cuqaasha oo caqliga leh. Deegaankan waxaa jira dad ka shaqeeya khalkhalka, waa qoran yihiin, waa liisgaraysan yihiin, waa la yaqaanaa. Laamaha amnigu markay gacanta ku dhigaan, waxaan ka codsanaynaa dadkiina mas-uuliyiinta inaan nagula soo kiin riixin online diin ka daba taga, waayo haddeer kama celin karaan amni darada deegaanka iyo dadka ku hayo. Gudoomiyaha magaalada dhuuse mareeb oo gunaanadka kulanka ka hadlay ayaa xaqiijiyay in ay juhdiga ugu weyn ay ku bixi doonaan nabadgelyada magaalada, ayna ka jawaabi doonaan wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada. Amnigiisa waa in laga wada shaqeeyo. Taliyuhu sida uu sheegay, waxaa jira dad khalqal ka shaqeynaya deegaanka. Hay-adaha amniga waa haystaan magacyadooda, ayaguna inay is-ogyihiin waa laga yaabaa. Qof dan gaara laga leeyaho la raacdaysanaya ma leh, qof reer hebel loola jeedana ma laha. Laakiin qofkii raba inuu annagana dilo oo uu dadka dilo, intuusana dilina annaguna dilayna, taas waxaa la rabaa in la ogaado oo lagu baraarugo, cidnana looga haybaysan maayo. Qofkii nabad inuu gugiisa ku seexda raba oo inuu nabad gala raba, ha laga nabad gala asaga. Sahrawadan warbaahinta City.